ليس مسكح هذا كركو سارن حتى هذا بجاه حلوري عدد سومالي عدالة دينا هلنا ربنا ماذا حوينا سوماليو قدومي ها قبلك وحان كعد سهينا عن باق دار ودرينا ويلك إن قفك كو تقريبا شيء إن كتير كنولج هذان كتير كنولج إنه وحي تدري ساق هل كان ويزجو يسكو هرودك إما قال ذو مقدشو ساكي وحا كدعي عي لعضو حنون ينحدين له وحا نفت لدافيي ويل لنيراه kaaga si daran geeridu aad ayay u kala xanuun badan tahay waayo waxa lagu hordilay hooyadii maskaxdiisa ayaa waxa ay ku faniintay dhabta hooyadii taas oo ah qaracan iyo naxdin aad u weyn sababtoo ah hooyo walba waxay aad u jeceshahay u wadkeeda wayse ka si xanuun badan tahay markii ay aragto wiilkeeda oo la tooganayo kaaga si daran dhigiisa iyo faniinka maskaxdiisa ay ku dhacdo qayb ka mid ah jirkeeda waa damage ama xanuun marnaba ayan ka soo kabsan karin maskaxiyan waxayna ka dhacday maanta magaalada Muqdisho waxana sameeyay askari ku labisan dareeska qaranka isla markaana mushaar ahaan u qaato canshuurta laga qaado bajajta uu wado wiilka yar ee aqoonyahanka dhawaan qalinjibiyay iyo canshuuraha kale ee dalka laga qaado bal qiyaas askariga kugu dilaya canshuurta adiga laga qaado kaaga sii daran hooyada maskaxdaada inay ku faniinto qayb ka mid ah jirkeeda waa dhacdo xanuun iyo ama kaag leh Muqdisho ayay ka dhacday hadaba cadaalad ayay dalbanayaan qoyska ama ehelada wiilkani hooyadii maskaxda kor ku saaran xataa daba jeexa lagu rido cadde Soomaali cadaaladina helna rabna madaxweynaha Soomaaliya gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsahayna aan baaq dheer u direyna wiilkeena qofka ku takrifashay in tiirka noolage hadaanan tiirka noolageyna waxay tadaysaa qabiil nin aan dhulka ka dhasha male وإن معناها إن عدالة الأور كان أسكرياس وحنا كم ذا يرد أنا جو حارب نعدالة ويل كين ساكا سو حب قلب سن هو يدي سو لسه عداني هبرير تيسا هو يدي سي ولا شيء سو لسه عيي هو يدي سمسياج كعريف يا كشقي سا وحب مؤوسة قلب سنين مركا وحبا madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaa in cadaaladda wiilkeena oo helo saaka hooyadiisa soo shaqo ula kala hayaa la dilay wada xataa ma oo soo gelinin meeshii lagu dilay way la joogaa wada soo ma gelin wariga joognin cabsan oo taraamo dooli taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inoo maalin kasta nin aqoonyahana oo wax bartay inoo dilo cadaalad xumo waay inaa cadaalad si degdeg lo waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada hool wadaag ninka saxareysa la dhahan oo la soo bixiyo ninka hadaan oo la soo bixina qabiil ay tagee qabiil cadaalad hadaan ku weyno qabiil ay tagee asalaamu calaykum waraxmatullaah wiil magaciisa hooyadiis maryan uur faaraxa la dhaho wiilka wax aan magaciisa hadda hooyga dhuma ma fahmino cadaalad aan rabnaa cadaalad kaliya aan helno badbaadiyo ummada shacabkeena badbaadiyo ummada shacabkeena badbaadiyo ummada inuu badbaadiyo shacabkeena badbaadiyo madaxweynaha soomaaliya xashi maxamuud baarlamaanka la doortay ma ahan dadku waxa u yihiin in usugaadiga baarlamaanka la doortay waxaa la rabaa ummada inay matalaan ma ahan inay iska fadhiyaan إنا اسكي فريا المهن وعلى ربا دتك شعب كيري بدباديان إنا ومدة كاللان نباتة جبتو مالك اسم مدة ولا غينا يا بجاوز لها للدين حبو دعلا غرفتي عدك وعارك جري واقي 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 فرماجو وعلى اللي جري بجاوز لها للدين وعاصلين حشي محمود كسور رينا يا حالدان حالدان واسم دلي ساسلين حشي محمود حشي محمود حالد دي سا وعيت ما دين معناه مالو بو مدة لله يو إنو مدة للدلو سمع درا للدلو وعنو شيء
madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa in dalka ay badbaadiyaan umada xabada xabada macan darro loo leenayo oo saxan codsanina maasu waxa ka dhacay wiil waa la dilay wiil kale waa la dilay mid waxa waa madax xabada uga taala mootada uu sujuuda uga taala mootada uu madaxa u saaran yahay waa dhintay mid kale waa la soo dhaawac waaye kabacdi waxa la sheegay inuu dhaawac u dhintay waa la qaaday kadib dhibaato meesha aad taalo marka waxay ahaayeen mid majaajil ah iyo mid caasil ah kii majaajil ah waa dhintay kii caasil ah waa la qaaday dhaawac oo tiro u dhintay la leeyahay marka waxaan u sheegaynaa in macnaha baarlamaanka ee dowladda inay dadkeeda badbaadiyaan waxaan ahaa bajaajle ka shaqeeyo bajaajle ka shaqeeyo magaalada Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir maanta waxaad ka dhacday saakay arrin aad iyo aad loola yaabay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan isgooyska Holowadaag ayagoo uu taagan yahay gudoomiyihii oo uusan meesha ka dheereen ayaa fal argagax la dhacay wiil ayaa meesha lagu dilay bajaajlaha hooyadiis isagoo wado oo shaqo u wado ayaa maskaxdiisa isaga Muqdisho loo saaray taasna waxay sheegaysaa inaysan meesha dowlad ka jirin waxaan ka codsanaynaa dhalinyaro Soomaalida anaa ka shaqaysa magaalada Muqdisho waa in la soo qabtaa oo nagula qanciyaa oo tiirka la geeyaa sida uu u dilay isagoo dhihi kara ka wareeg waa qof shacaba wax uguma wato in inta la dilo maalin walba la dilo layiraa waa la daba joogaa waxba nooma qabo xaaladiisa faraya ka baxday iyadoo kana xabaday wadaan dhalinyaraduna waa diideen xabada ma fahmtay xaaladu aad u kacsan tahay faraya ka baxday wallaah dhimashada meeqa waay dhimashada hadda saddex maray laba bajaajla hal caasila yaal shacab wadamada ay ugu dhacday abo bajaajle xoogooday arkeen waaba masaakiin waa ayaa la dilay mabaad orto war nimanka dhalinyarada hala shaqaystaan war aan shaqaysan cashuur naga qaada diyaar u ah in baad maalin walba dil ayaa loogu daraa dil war aan shaqaysanno war faraha laga qaado war intaas ay ka riwaayo ma baad dorta